تليها إذن كادول كوفرين دقال أو قدبية إذن كالعادة محو يحي فرين تن دقال أو قدبية حاسك أو تهي مقالة كنيات كي أبغن دن تهي لسعو أينو كوبيلوني تليها إذن كادول كي حوق دلك شرال أحمد آذن علي إيا شلي قاري دقم دقالعاد إيا قول كي قلقدود هالكاسي وفريسين وا وتوية كترسن إذن كغران كان تليها يا شري هالكاسي كلها لي إذنك سو كور بهي قرشها دقال يا دلك لو ساري وكو هذا الشباب وحون الشيخ نو بلا من دونه دقال عن جوك سيدونين دقال أدقى يان كجرنا سيدان أيان أولا بسن دونا إلا عدوغ عن كتر ترنا دلكينا إذن كان وحي كدبيين بلنتي إخادين إيا كتاب كي مرين لكن واجبات أولوس أيا دمان أيوري تليها إذن كدولكا يا جيسياشا قرن كي جلعت كسوغن كل در در ما إني كده شين أو إذن ويهين دل بربري أو سج حتى صوت هاتي أو دت كيسي وقحوتي هاي قارنا حبسية عالم كو كحرين هاي إدنو مغن مجرتو وحان كو خصبنا إن دل كا دت كي يدين سان كدفانو أدوا وانا قولي سني وانا سيدا ما يسرنا قوشن وإذن كو دهدا وحر تأويري شرال أحمد آذن علي تليها إذن كدولكا مركي وتي قلعاد وحو سوكور ميري فريسي ما إذن كي يدقن داسي يديقا ندا هوستقا وحونا هالكا سيكولوك الميسرا كيسا وقامينيسا إذن كان جوغا فريما هدقال كيها جلال أحمد آذن علي أيا وربحينا كدي سيسرا كيسا إذن كا يوغو وربحي حالة دا يكو سوغن يهين إذن كو وحونا تليو كو أماني قولي هيك غارين هول قلدي أودن بي اللو قادي خواريستا خواريستو أرحن ملها إذن كان وحان فريا إني أوديار قروبان وجي غلبات إيه دقالك خواريستا ولما دي نوا كفتوتي وحان دون إنا إنا نسكسو أبجرنو أي يري غولادا دحي دلكا وحاك السودة ديار قروب ميليتري وحوغلي مدا حوينا حد دلكا حاسا شيغ محمود وصليك كريغان دونا دو سمريب أيالا شيغ إن دقالك نوو قامين دونا إسلام أركانا إيه دولو دقر شيسي إنتو دوادي دسو سودة قولك قلقود ديهر شويلة laga soo ereb jiro kooxda adba dawladda federaalka Soomaaliya ayaa haatana waxay dagaal culus ku jirtaa xoogga khawaarista ee al-shabaab ee ku soo angal mudug iyo waliba sidoo kale Hirshabeelle dagaal fuulka fuula oo maalmihii ugu dambeeyay halkaas ka dhacay ayaa waxaa qasaar baan lagu gaarsiiyay khawaarista iyo laga dilay tobaneeyo ka tirsan kooxda halka kuwa kale ay dhaawac ku qaateen dawladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay wadaa markaasi qorshihii ugu dambeeyay ee kooxdan aragtida looga eebtin lahaa dalka iyadoo la timid markaasi qorshaha iyo nidaam markaasi ku dhaqaaqaysa dawladda sidoo kalena dagaalkan waxa qayb ka ah ciidamada soo daa dalka dariska oo la isku yiraahdo soft core sida ciidamada Kenya, Ethiopia iyo Djibouti intubaha ciidamadan oo ay weheliyaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawis leeyahay ayaa waxa ay si toos ah markaas ee gobolada dalka ka bilaabayaan dagaalka wajigiisa labaad oo la filiyo in aragixisada haatan lagu ciribtiro. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale galmudug oo kooxda Jabweyn lagu gaarsiiyay ayaa waxaa la filayaa toddobaadyada soo aan ugu soo aadan hadduu Allaha awood u ogaalaan in laga ciribtiro Hirshabeelle iyo galmudug, waxaana markaasi sahlanaanaysa in kooxda hal mar dagaal lagu wada furo si looga adkaado. Haddaba khawaarista ayaa haatan waxay ku jiraan xaaladahooda ugu dambeeyay iyagoo markaasi weerar nafal caarnimaha marmar ku soo qaada fariisimo ay ciidamada ku leeyihiin galmudug iyo Hirshabeelle. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa in haatan kooxda si weyn lagu jabiyay dagaalkii lagu qaaday oo wajigiisa koowaad guulo wax ku ool laga soo xiyay, balse dagaalkan bilaaban doona ee wajigiisa labaad ee ka wada bilaabanayo gobolada dalka ayaa waxaa la filayaa dhammaan in lagu ciribto khawaariista ku sugan dalka. Ilaha ciidanka dhulka oo fariin dagaal u gudbiyay ciidanka Galcada muxuu yahay fariintan dagaal ee u gudbiyay maxaase ka ogtahay muuqaal kan ayaad ka ogaan doontaa la soco aynu ku bilownay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka jeneraal Axmed Aadan Cali ayaa shalay gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud
halkaasii oo fariisiin u ah cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Taliyaha ayaa shalay halkaasi kula hadlay ciidanka isagoo uu ka warbixiyay qorshaha dagaal ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inuu bilaaban doono dagaal aan joogsi doonin. "Dagaal adag ayaan ku jirnaa, sidan ayaan u labisan doonaa ilaa cadowga aan ka tirtirno dalkeenna." Ciidankan waxay ka dhaweeyeen ballantii ay qaadeen iyo kitaabkii ay mareen, laakiin waajibaad culus ayaa dhiman, ayuu yiri. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa geesiyaasha qaranka ee Galcad ku sugan kula dardarmay inay ka dhasheen oo ciidan u yihiin dal burburay oo sagxadda soo taabtay oo dadkiisii uu qaxooti yahay, qaarna xabsiyada caalamka uu ku xiran yahay. "Idnoo maqan ma jirto, waxaan ku qasbanahay in dalka, dadkii iyo diinta aan ka difaacno cadowga, waana guuleysanay, waana sii dhameystirnaa guushan," ciidanku dhexda u xirta ayuu yiri Jenaraal Axmed Aadan Cali. Taliyaha ciidanka dhulka markii uu tagay Galcad wuxuu soo kormeeray fariisimaha ciidanka ee degmadaasi iyo deegaanada hoostaga, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidankan jooga furimaha dagaalka. Jenaraal Axmed Aadan Cali ayaa warbixin ka dhigay saraakiisha ciidanka, iyagoo uu warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanku, wuxuuna taliyuhu ku ammaanay guulihii ay ka gaareen howlgalladii u dambeeyay ee lagu qaaday khawaariista. "Khawaariistu arxan ma laha, ciidankan waxaan farayaa inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee dagaalka khawaariista. Culimadeennu waa ka fatwootay, waxaana doonaynaa inaan iska soo afjarno," ayuu yiri. Gobollada dhexe ee dalka waxaa ka socday diyaar garoob militari oo xoog leh. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo saldhig ka dhigan doona dhuuso mareeb ayaa la sheegay in dagaalkan uu hogaamin doono, isla markaana ay dowladdu qorsheysay in toddobaadyada soo socda gobolka Galguud iyo Hirshabeelle laga soo ceeb jiro kooxdaha. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatana waxay dagaal culus kula jirtaa xoogga khawaariista ee Al-Shabaab ee ku sugan galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle. Dagaalo fuulka fuul ah oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay ayaa waxaa khasaare badan lagu gaarsiiyey khawaariista, iyagoo laga dilay tobaneeyo ka tirsan kooxda, halka kuwo kalena ay dhaawac ku qaateen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay waddaa markaasi qorshihii ugu dambeeyay ee kooxdan argagixisada looga ceebtin lahaa dalka, iyadoo la timid markaasi qorshahaad iyo nidaam markaasi ay ku dhawaaqaysa dowladda. Sidoo kalena dagaalkan waxaa qayb ka ah ciidamo ka socda dalalka dariska oo la isku yiraahdo South Korea, sida ciidamada Kenya, Ethiopia iyo Djibouti intubaha. Ciidamadan oo ay wehelinayaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisley ayaa waxa ay si toosa markaasi gobollada dalka ka bilaabaya dagaalka wajigiisa labaad oo la filiyo in aragixisada haatan lagu ciribtiro. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale galmudug oo kooxda Jabweyn lagu gaarsiiyey ayaa waxaa la filayaa toddobaadyada su-aan ugu soo aadan hadduu allaha awooda ogolaada in laga ciribtiro Hirshabeelle iyo galmudug. Waxaana markaasi sahlanaanaysa in kooxda hal mar dagaal lagu wada furo si looga adkaado. Haddaba khawaariista ayaa haatan waxay ku jiraan xaaladahooda ugu dambeeyey, iyagoo markaasi weerarada nafal-caarnimaha marmar ku soo qaada fariisimo ay ciidamada ku leeyihiin galmudug iyo Hirshabeelle. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa in haatan kooxda si weyn lagu jabiyey dagaalkii lagu qaaday oo wajigiisa koowaad guulo wax ku ool laga soo xiyay, balse dagaalkan bilaaban doona ee wajigiisa labaad ee ka wada bilaabanayo gobollada dalka ayaa waxaa la filayaa dhammaan in lagu ciribtiro khawaariista ku sugan dalka.